maxay dadka caqliga badan u doorbidaan kelinimada? Ma ogtahay in dadka saa'idka u caqliga badan ay jecel yihiin in waqtigooda inta ugu badan ay ku qaataan kelinimada? Kelinimada waa halka aad ka dhisi lahayd noloshii aad ku mahadcelin lahayd mustaqbalka. Haddii aad rabto inaad hawl xaqiijiso ama higsi aad leedahay, rabtana ka dhawaynta riyada, isla markaana aad cidna la wadaagin, dhexdana u xidhato gaarideeda, waxaa hubaal ah inaad gaarayso. Laakiin dhanka kale, isla riyadii iyo higsigii waad leedahay, dadaalkii waad la imaanaysaa, laakiin tookadan higsigaada iyo goolkaaga ayaad la wadaagtay dadka. Waxaa jiro in xaqiijinta yoolkaas ayna hubaal ahayn ama ay ka fursad yar tahay gaarideeda marka lala barbar dhigo midda aad cidna la wadaagin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sababta. Xaqiiq waa yahay, haddana idinla wadaagayaa. Laakiin ha iloobin inaad daawato ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waxaan qaybta ugu dambaysa idinkugu soo gudbinayaa dulucda muuqaalkan dhan iyo mowduuca aan ka hadlayno. Ma laga yaabaa in muhiimadaas weyn ay ku dhaafto? Dabcan maya. Haddii aan soo qaadanno sababta ay u badan tahay macquul ahaanshaha in marka aad higsigaada cidna la wadaagin inaad xaqiijiso, horta marka hore maskax nadiif ayaad ku wajahaysaa hawsha aad rabto inaad xaqiijiso. Wax shaki ah iyo ka labalabayn ah oo kugu jira malahan. Waa midda labaad eh, arrin cilmiyan ah ama xaqiiqo cilmi nafsi ah oo la ogaaday ayaa leh in marka aad la wadaagto yoolkaaga dadka kale, in aad ka qaadayso dhiirigelin la'aan, xiisihii aad waxa u qabtayna ay kaa tegayaan. Haddii ay dadka ku ammaanaan oo ay ku dhahaan waad gaari kartaa, khatar ayaa tahay. Waxaa ka dhalanaysa inaad isdhigato. Waxaa jiro hormoon la yiraahdo dopamine oo ah hormoon uu jirkeena soo daayo marka aan guul xaqiijinno. Hormoonkaas ayaa dhacda in uu jirkeena soo daayo marka aad dadka la wadaagto higsigaada. Ammaanta ay dadka ku ammaanayaan waxay kula noqon sida inaad xaqiijisay wixii aad rabtay. Dadka kuwa kalena waxay kuleeyihiin maryoonaysaa waxaad xaqiijinayso intee bay joogaan. Ma sabran kartaa raadka xun ee laga yaabo inay kaaga tagaan dadka nooca u hadla? Marka laga soo tago dhiirigelin la'aanta aad ka qaadayso, haddana waxaa sii dheer in dadka qaar ay kuleeyihiin ma waxaan baad samayn kartaa war meel naga fariiso. Taa oo xitaa awoodahaaga dhulka la gelayso ayna halis tahayba inaad isku qaadato qof nacasa oo waxay kugu sheegayaan aad run u malayso. Shaki iyo isku kalsoonaan la'aan ayaad ka qaadaysaa adiga ayaa iska shakinaayo. Caajis iyo waxmatarinimana meeshaas ayuu kaaga bilaabmayaa. Daraasado la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka caqliga badan ay yihiin kuwa jecel keli ahaanshaha iyo in waqtigooda inta ugu badan ay keli ku qaataan. Isla daraasadaas ayaa muujisay in dadka caqliga badan ay yihiin kuwa bulshada dhex gala. Micnaheedu waa in waqtigooda ugu badan ayna ku lumin ku dhex jirka dadka, isla markaana ma aha kuwa aan ogolayn oo ka soo horjeeda bulshada. Bulshada way la dhaqmaan, laakiin waqtigooda ugu badan keli ayay ku qaataan. Keli ahaanshaha waa sida ugu wanaagsan ee looga fogaado hadallada taban ee dadku ku leeyihiin. Keliga marka aad tahay waxaad ka nabadgelaysaa hadallada dadka ee aan wanaagsanayn. Waa meesha ugu fudud ee aad noloshaada uga dhigi lahayd nolol nadiifa, farxad miiran, aadna gaarto wixii aad doonayso. Nabadgelyo ayaad helaysaa. Marka aad keliga tahay waxaad isdaynaysaan noloshii buuqa badnayd ee hasocotada ahayd. Nolol deggan ayaad gelaysaa. Energigii iyo tamartaadii bilaa micnaha kaaga lumi jirtay waxaad bilaabaysaa inaad wax wanaagsan uga shaqayso. Wax soo saarkaaga ayaa siyaadayo, taasoo ay ka dhalanayso gaaridda natiijooyin waaweyn oo hadhow ay kaaga mahadcelin doonto noloshaada mustaqbalka. Nafsadaada ayaad kulmaysaan. Marka aad dadka un isaga dhex jirto, waqtigaada ugu badanna aad un ku dhumiso saaxiibadaada iyo bulshada ku dhex jirkooda, waxaa bilaabmaysa in habdhaqankaagii uu bedelmo. Meesha aad u socoto garan maysid, jihada noloshaada ayaa bedelmaysa. Kaba sii daran marka aad la socoto dad aan ahayn kuwa dhanka horumarka u socda. Laakiin marka aad keliga tahay waxa ay naftaada jeceshahay ayaad ogaanaysaa. Meesha aad u socoto ayaad ogaanaysaa iyo halkii aad u jihayn lahayd noloshaada ayaad helaysaa. Laakiin haddii meesha ay dadka aadaanba aad iska aado, aadba waqti siin nafsadaada, xitaa waxa kuu saxan iyo waxa aan kugu habboonayn ma kala garanaysid. Karti baad lahaanaysaa. Qof karmeed si aad u noqoto oo nin rag ah iyo haweenay karti leh aad u noqoto, kelinimada waxay ku siinaysaa waqti aad isugu tashato oo ka dhalanaysa inaad hadhow noqoto qof meel iska soo saara, aad adiga qabsato howlahaaga, dhibaatooyinkaada xalisato, qof wax ku owl aad noqoto. Dadka inta aad wax uga baahan tahay ayaa yaraanaysa. Waxaad bilaabaysaa in aad cidna ku tiirsanaanin ee aad adiga wax walba qabsato. Dadka iska raaca dadka kale, meeshii la aadaba daba socda weligood ma ogaanayaan qofka saxda ay yihiin. Dulucda muuqaalka. Laba arrin ayaa ka dhasha marka aad cid la wadaagto waxa aad rabto ama waxa aad higsanayso. Kow, kuwa kugu ammaana go'aankaaga.
arintan dhibka kaaga imaanaya ayaa ah inaad isku qaadanayso sida inaad xaqiijiso yoolkaaga uuna hoos u dhaco dadaalkaagii aad ku doonaysay xaqiijinta yoolkaas. Kuwa ku dhaha ma gaari kartid waa midda ugu daran oo kugu sababi karta shaki iyo iskolsoonaan la'aan. Waxaad bilaabaysaa inaad awoodahaaga ka shakiso haddii aad rumaysato, sidaa awgeed marnaba xal maahan la wadaagidda yoolkaaga dadka kale. Muhiimad weyn ayay leedahay kelinimada. Beddelkii aad waqtigaada dadka dhexdooda ku lumin lahayd, waqtigaada ugu badan uga faa'iidayso keliyahaanshaha. Keliyahaanshaha ma aha inaad bulshada ka soo canto oo aad ka soo horjeesanayso. Dabcan, bini aadan baan nahay, weelkana waan u baahannahay, laakiin keliyahaanshaha iyo inaad nafsadaada ku tiirsanaato ayaa ah arrin muhiima. Gabagabadii ayaan isa soo gaarnay. Macasalaamo dhammaantiin, intaan muuqaal kale ku kulmayno.